مرشح قلها وكيلة قبل كتقدر محمود علي سليمان رماح يوفد وهو قامين يو سفر كم رجيت دعانا كترسان قبل كتقدر ياسي بلادن لوجس ودويجي دعانا تربضنا أي كم ديهين حرضا بسقة بالعلويس ورابي ترقصي بارع يد دعانا كرادو تربضن سيدو كلا مرشح محمود علي سليمان رماح وحد دعانا داسي كلا دوان كفرتي حفيز كلا دوان وقارن وضياش وح جرت كهوان كيد دوينا كلا دوان يكون سجنات دعانا داسي أي زود ويا مرشح محمود علي سليمان رماح نمن بان لو يمي اول بريش هاغان ايا او هديا بين كذا ليا السعون ايا الشري نمن انا ودا قرن ان ابي هاين ذي وحبا دادك لو ما قريو وحي كهد لان تلا اول بريبان وصعونين البريبان اللي دير ركبا وحكو قادر ايا ما انت الله برتي اول بري نسهر ها لو يمي انا وحدون ان هيدا ليرو دو قبل كتوك دير عيد كسا وي ودا هذا شي وحلقو ودا هالي ورمانتا يا وحنو قبان ايا waa nin hargeysan tu guri ka dhisto suud madawna xido hargeysa inoo soo dhaafin ee maalinta dantiisa qura inoo yimaada war miyeynu baahanahay maya inoo horay jahay gubay oo jilaalka hortiba uu ku jabeeyaa kulha waxa ogtihiin inuu ramaax yahay shakhsiga gobolka markuu bare saabka ah wuxuu yidhi meel mariyay iyo siduu ila socday iyo intii uu musharaxa ahaa idinka oo garanaya ayaa nin weyn oo qaranka maxay ahayd Soomaaliland gobolka Togdheer kule ee maxay ahayd waxa la yiraahdo Teetal halka intuu soo taagay idii musharax ma aha hebel arrinkaas oo aan munaasib ahayn xaal baan idii ka siinayna wixiin codka waxa siinaysan rabaa cala haysta idinka oo weegaya waxa uu idin qabtay hadii ebed kale waa aragnimadiisa waxaan soo dhaweeyneena wafdiga Maxamuud Cali Salaaban iyo wafdiga la socda hadaan u hayr sare hala waxaan u sii tashanay inaan cod ka siino Maxamuud Cali Salaaban Maxamuud Cali Salaaban maanta ma aanan doorane maanta magaciisa oo yaraa baan dooranay ragna dhuunu ku dhex jooga ragna dhaqashu ku ku dhabar jabay horta ramaax aan haysta gobolkan Togdheer iyo nawaaxidiisa dhaqashu ku dhabar jabay ku hadlaya afka dhalinyarada deegaanka Labiguun musharaxiinta maanta soconaysa ee tartanka ku jirta dambay leedahay annaguna dambaan u leenahay marka aanu danihii eegnay kuwii aanu lahayn waxa ay nooga dhex muuqdeen Maxamuud Cali Salaaban marka intii hore anigu waxaan yeegay waxaan yeegay aqalbadu halkay warto xusba dhahay codka in lagu qasaareeyo ma jahlay anigu intaa waan yeegay aniga iyo faamligaygu maanta ayay dhamaatay markaan adduunka eegnay nin soo baxaya oo ololeeyay oo dadku ku wada socdo aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada deegaanka awl bari ee Labiguunano afkooda ku hadlaya waxaan isla garanay inaanu codkayaga maanta siino Maxamuud Cali Salaaban geesta kala murashax Maxamuud Cali Salaaban ramax oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynaha kala duwanaa ee ku dhaqna deegaanadaasi haasha dhalinyarada haweenaha waa degmadeedii niman uun baan halka fariin uga dirayaayo waxaan leeyahay niman halka shalay malay halka ninkii laabta garaaci lahaa waa aniga waana garaacaya waxbaydiin ma yaalaan ragii halka shalay malahay baan leeyahay balihiile isku dhoon suryo Labiguun lasiye sanyare bilcilweyso waraabeeye deynta ninkii laabta garaaci lahaa horta waa aniga kan maantaanaa garaacay kagalada waan marayaa ha ku soo lugoyna horena dadka waan u weydiistoo ii buriya waan idhi toban kun baa lagu soo baxayaa haddaan 12 ku keeni waayo rabaac layma yidhaahdaya inaan isaybsanin shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab burco